waxaan ahay taraagle jooga Mareykanka. waxaan wadada saaranahay marmarka qaar 12 saacadood. salaadaha ma jamcin karaa, soonkiina ma qallayn karaa. su-aasha toddobaad oo taa ku sii u dhow waxay odhanaysaa waxaan ahay darawal inta badan ma helo jamaacada iyo jumcadaba. muxuu noqonayaa xukunkaygu haddii aan ka tago 3 jumce oo isku xiga? ruuxu marba hadduu musaafir yahay oo socotay faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatun min ayaamin ukhar aayad qur-aan waay ruuxii xanuunsanaya ama safaroo socoto ah wuu iska afurayaa dibna wuu ka qallaynayaa maalmihii ka tegay. safarka aayaddu sheegtay ma kala saarin inuu safar joogto yahay iyo inuu waqtigiisu dheer yahay iyo inuu gaaban yahay. safar waa safar. haddaad cimrigaaga musaafir tahay ruqsadii safarka waad leedahay. hadday tahay salaado la jamciyana waad leedahay. hadday tahay soonka inaad iska dibdhigtood iska afurtood dib ka qallaysana waad leedahay. ama taraagle noqo ama basaska kuwa wada habeen iyo maalinba socdo noqo ama bayloodyada wada diyaaradaha noqo. dadka cimrigoodu safarka u badan yahay ruqsadii safarka way leeyihiin. salaadaha way jamcin karaan, way gaabin karaan, salaadaha afarta. soonka way afuri karaan, dib bay ka qallayn karaan. su-aasha dambe oo ah jumcada ku saabsan, ruux musaafira jumcaba laguma laha. ama safarkiisu joogto ha noqdo ama safar gaaban ha noqdo. marba haddaad musaafir tahay jumco laguma leh. waa sida ay jamaahiir ahlilcilmi qabaan. ijmaacan culimmada qaar baa soo guurinaya. waxaana daliilu ah nabigeenna lama hayo sal alla alay wasalam isagoo safaroo socotaa oo jumco tukaday lama hayo. hadduu safar yahay beddelka jumcada wuxuu tukan jiray duhur buu tukan jiray. waa kii rasuulku sal alla alay wasalam maalintii carafa xajkiisii xajatulwadaac isagoo ay jumco tahay ilaan maalintii carafa xajatulwadaac jumcay ahayd. nebigu jumco ma tukan sal alla alay wasalam. duhurkii iyo casarkii oo uu gaabiyey buu tukaday rasuulku sal alla alay wasalam. marka musaafirka jumca kuma waajibto. 3 baad sheegaya hadduu cimrigii musaafir yaho jumcaba uusan tukanin waxba laguma leh, kuma waajibayso. jumca kuma waajibayso, duhurun buu tukanayaa beddelkeeda. sidaas weeye wallahu aclam.